عدي وذبر تمن حقي بدلك السلي وانا قالي بن بركضة حدي وذبر تمن حقي بدلك السلي وانا قالي بن بركضة هدان علم ذا بغراني سماها نقبوريني تنتي كتبكي بلنا بربهر توصول لقي من أفله مبراروبين كوا حق بالماري بنتي مدمدو قوادا انتي علم ذا بغراني شركو ذكو بيقين تعود مبريقتين سماهم تقف كي براحة اللو برشيقي سدور بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعنا ونكسن ما بداوض يالكسول وهذا برنامج كي نعويس كعلم هذا برنامج كعويس كعلم هذا ما أنت وحمرتين هو دكتور فيصل محمد علي كهرنتينا برنامج كجلين أينو ملع سنة دمانتين با تاريخ نوليت كا دكتور فيصل محمد علي إيدا وشوعان دكتور فيصل محمد علي وحا وكون يسغال بقولي تضباطن يليح دي كورنا شي مقارا دهر قيسا دوكسي هو سرح وحا وكون يكتيد دلكا كدبنا وحا وريقي معد كي ديارين تا علماء دا اي مقارا دا عريقابو هل قاسي هو كبلا بيدي قشادة علوم تشريعة دا سنت كي لبكون إلا لبكون يأفري طبعاً مدد أفري طبعاً كسنة واحد ودكتور فيصل محمد علي تشوقي مقارنة المدينة المنورة هل كاسيو كدي جني كام عدا لو يقان الجامعة الإسلامية أو كدياري دقيقة ماستر دقيقة هي درجة السرعة PhD دكتور فيصل محمد علي وحكم ذها علماء وحصور دقي شيخ عبد الكريم حسن حوش شيخ محمد نحوي سلطان يوسف عبد عود هي علماء بدن أو كم ذا علماء حرمين كا علماء دكتور فيصل محمد علي أي وحصوة ضبرتين وحكم ذها دكتور حسن شيخ علي ورسمة دكتور حسين حسن فرايد هي علماء بدن وكلام دكتور فيصل محمد علي وحاو سفر دع وديد وقب حيد ذلك جديه س دبديس سدا كينيا سعود أريبيا هي تنزانيا دكتور فيصل محمد علي وقرا وحكو قرا أفك الصومالي جي عربي وحنا أولي هي مقالة فر بدن يبوجاك قاركود أي هذا صوب حيان دكتور فيصل محمد علي وحاو كم ذها أساسياش كام عدن نجاح أي قبل كتقدر جارهان مجارد برع سيدا او كلا وقدوميها جامعة النجاح دنك كلا دكتور فيصل محمد علي وقدونك جمعية النهود اي كشق يساء الرماها وحبر شدا انتاس ايين كلا ايو حينكو قادن دونا برنامج كعويس كعلمة او مرتين نوغوي هاي دكتور فيصل محمد علي واتهي دكتور فيصل محمد علي ان مركو هره كسو دووي برنامج مركو هره سيد دكتور فيصل كسو دوو برنامج كعويس كعلمة وان دوو هايوالا الشيخ حمسة اديقية فريقة كلا شقين ايبا اديات بان معتنتين جزاك الله خير اينو توس ساقدح قلا وحا ان ربعين ان رمتي تاريخنا الليت كاقا كدح موقن ايي ان مدى اذو بادان اتكو قادتي وحبر الشادة دي سرع وحويان شريعة هدي نقطة ديكريقي ماستر كيلا PhD جامعة مدينة اللي يقال الجامعة الإسلامية وحن ربا بل إن هاد إن يرسي فيسو نلوشي أرضي النمو هل كانت كسو قاتل سيدي واك بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جامعة إسلامية خيرية اللي هذا الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة كتعلم مقالدة بركيسن مقالدة النبي محمد عليه الصلاة والسلام رنتي وجامعات أدي هذا خير بدن إلهي سبحانه وتعالى وحو بفضله وكرمه إن يقدري إن كم النغضو أرضيدي جامعات وحوي وحكسو برتا أما كم النغضو أرضيدي رنتي نولوشا أرضي النمو مركيضة هوري ونولو رنتي أدي آدو معان ورنتي قفك دحقالا وحوي نولوشي سأنت هدي ونقون يوم معلمة نقدبرك وحصوص ترنتي وحوي وزيادين سفر حدي رين نولوش عرضيني ماضو ميزوين أما فائدوين فربضان بيلادي وحكم إذا قفك إنو وحوي دلنيري هاي ومرك لبعض إنو وهي وقت دارا دا وضدك كالياني هاي إنو وحبر شدي وحوي جانس بضان وهلم انت وحسي دير ده قوب تلقو برانيه انو تشوغنه جامعة الإسلامية وقوب هنتي آدي آدو قدوان قوبها كالين
waxaad mar walba aad dareemaysaa meeshaad joogtay iyo qiimaha ay leedahay iyo inuu rasuulu rabbi alcaalamiin sala allahu calayhi wasalam nebi maxamed uu ku aasan yahay asxaabtiisa in badan oo ka mid ay ku aasan yihiin. Cilmiga aad baranayso ee aad ku dadaalaysaa in waxa weeye saxaabadii rasuulka sal alla slam sidaad maanta u baranayso in iyaguna u baranayeen oo nebiga calayhi salaatu wasalam ay la fadhiyeen. Marka runtii waa nolol aad iyo aad u macaan oo runtii qofka danaynaya ee ilaahay waafajiyo waa nolol uu ku raaxaysanayo cilmi fara badanna uu ka helayo. Waxaa intaasii dheer culimo fara badan oo kala duwan oo caalim kasta waxaad ka faa'iidaysaa qayb ka mid a noloshaada. Marka runtii waa meel noocaasa, waa meel ardayga qodobka saddexaad laga kaafiyayo ama laga kor qaadayo inuu ku fakero waxa weeye biilkiisii, waayo jaamacadda islaamiga ee madiina ardayga waxay siisaa lacag uu ku noolaado, kaash ahaan baana loo siiyaa, isla markaana hadduu doono isagaa istabari karaya kaashkiisa marku qaato, hadduu doonana hotel ama restaurant ama matcam jaamacaddu ay leedahay ayuu waxa weeyaan ka iibsan karayaa boona uu wax ku cuno. Marka markii biilkaagii laga kor qaaday masaarifteedi iyo fakarkaagii culimmadii lagu diyaariyey bii'adu ay tahay bii'a aad iyo aad u khayr badan oo masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yaallo. Dhammaan marka intaa laysku daro runtii waa bii'aan odhan karayo ama goobaan odhan karayo nin ilaahay khayr la doonay baa ilaahay waafajiyey. Waa tahay doctor Faisal, marka laga yimaado wanaagaas dabcan qofku inuu qurbo wax ku bartaa way adag tahay, marka caqabada nooceeya baad ayaad waqtigaad meesha wax ku baranaysay ka arday ahaan aad la kulmi jirteen, dabcan dee adigoo dalkaagii ka fog oo ehelkaagii ka fog oo asxaabtaadii ka fog, bal dhinaca kale qofka ardayga qurbo wax ku baranaya haddii aad ka eegto. Qurbanimada in wax lagu bartaa dhinacna faa'iiday ka leedahay xamse, dhinacna dee waxa weye mushkilad bay ku leedahay. Dhinac dee faa'iiday ka leedahayo inaad cilmiga u dib jirto oo aad ehelkaagii iyo dadkaagii iyo saaxiibadaadi iyo waddankaagii aad ka fogaato, faa'iiday dhinaca ka leedahay. Dhinaca kalena kolleyba dee waa la ogyahay qurbanimadu mashaakil bay iska wadataayo qofkii waxa weeye wax laga yaabaa mashaakil inay ku timaado ardaydan uu la joogaa nin waliba dee dambi u yimid, marka mushkiladan adiga ku gaarka ah ee laga yaaba xanuun inay noqoto, anugu dabcan waan ku xanuunsaday markii aan masterka gelayey, waxa laga yaabaa qurbo fara badan oo aan ehel iyo waalid iyo walaal iyo qaraabatoon aan ku joogin, bii'adaad dhex joogtaana ay tahay bii'a arday nin kastaaba uu mashquulsan yahay, runtii waxaad dareemaysaa markaa qurbanimada waad dareemaysaa. Laakiin runtii ma odhan karayo jaamac islaamiya wax qofka ka hor istaagaya ama qurbo ka hor istaagi karaysa inuu waxbarashadii barto ayaa taalle, bal waxaan odhan karayaa haddii qofku ku sabro waxa ka badan waxyaabaha uu helayo waxa weeye faa'iidooyinka ka helaya ayaa ka badan qurbada iyo dhibaatada ay leedahay. Waa tahay doctor, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale markii aad soo noqotay adiga laftigaagu waxaad aasaastay goob waxbarasho oo aad ugu talagashay aqoontii adiga iyo asxaabtaadii markaad dalkaa kusoo wada noqoteen aad soo qaadeen inaad bulshada ku gaarsiisaan, jaamacad baad aasaastay magaalada Burco, jaamacadda Najaax. Si degdega jaamacaddaas iyo yoolalka loo aasaastay haddii aad u guud marto, sidoo kalena bal 10 sano kadib fikirkaaga halkeed isleedahay jaamacadda waa doonaysaa inay istaagto? Waa si fiican. Runtii jaamacaddan aad xustay ee jaamicatu Najaax Burcana ku taalla waa jaamacad runtii aasaaskeeda iyo fikirkeeda iyo tacabkeedaba ay lahaayeen aniga iyo rag ila mido Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Runtii jaamacaddaasi markaa ahdaaf maxaa keenay horta in jaamacadda la aasaaso? Waxaa keenay markii aanu jaamacadda ka soo baxnay waxaan isweydiinay dadkiinii maxaad ku celin kartaan, maxay u baahan yihiin, maxaa ayaa aan oolin iminka idinkuna aad awood u leedihiin inaad keentaan. Waxaa markaa soo baxay inay noqoto jaamacad fakaltiyada ama takhasusaadka islaamiga u gaar ah in ay baahi taagan ay tahay. Sidaasaan waxa weeye markaa aanu ku dhiirnay inaan waxa weeye maxay tahay jaamacadda khayriga ee aan cidi lahayn inaan waxa weeye aasaasno. Markii aanu aasaasaynay waxaanu dabcan go'aansanay ama aanu isweydiin ahdaafta iyo ujeedooyinka aynu ka leenahay inaynu gaadhno ay tahay maxay tahay. Kow waxaa ka mid ah in la helo arday aqoontii shareecada dhisan oo waxa weeye waxna baadhi karaya, cilmi baadhisna samayn karaya, isla markaana waxa weeye af carabi ku baran karaya. Waliyada aanu jaamacadda waxaanu ku khasabnay in luqadda wax lagu barta inay noqoto luqaddan af carabiga, maadaama shareecada islaamka barashadiisu uu u baahan yahay luqadda af carabiga inaad barato.
waxa kale aanu isnid ahdaaf waxa noqon karaya jaamacadan in loo sameeyo inay noqoto jaamacad baahida waxbarashada diiniga ee waliba akadeemiga ah geeska Afrika in meel waxa way loo soo hilo oo la yimaado oo scholarship leh oo wax inaan sameeyno anagoo ku dayayno ka dhimbiil qaadan in jaamacadii aanu ka soo baxnay ee Jaamacadda Islaamiga ee Madiina oo qaabka u sameysnayd ee inaanu ka dhigno meel marka ummadda af Soomaaliya ku hadasha ee geeska Afrika meel ay u soo cilmi doontaan cilmi sharciye qodobadaas in lagu soo bandhigo shariicada Islaamka oo ku saleysan bi adillatiha aanu ku saleysnayn caatifad iyo guluwi iyo talaxtag iyo ka gaboodfal aan ku salaysnayn inay ku salaysan aqoontii shariicada iyo daliilka kitaabka iyo sunnada waxay ku tusaan iyadoo wax weyn maxay tahay in bulshada lagala qayb qaato mashaakisha haysta ee kala duwan lala daweeyo cilmi baaris loo soo bandhigo ahdaaftaas suuragal ahdaaftaas leenahay aad xaqiijisan toban sano ka bacdi waxaan leenahay hadaad ku guuleysataan dhowr qodob insha Allah ta'ala inaanu najaxnay cid naga dambaysana meel ay ka sii ambaqaadi karaysay noqoto ugu horeyn inay jaamacaddu ay yeelato campus u qalma jaamacad oo ka kooban goobaha waxbarashada masaajidkii meeshii ay degayeen macallimiinta aan Soomaalida ahayn meeshii ay degayeen ardayda ka yimaada reer burca ahayn meeshii ay degi lahaayeen in goobtaasi noo hirgaso goobtaasi markaa way socotay way bilaabatay laakiin inay dhameystiranto ayaan rajaynaa waxaan kaloo rajaynaynaa jaamacad dowrsi kuma noolaan karto jaamacad markay tahay jaamacad yoole ee aan ahayn jaamacad business oo ardaygu wixii uu keeno wax laga sii dabadeeyo ee ay tahay jaacada doonaya inay iyadu iswado ahdaafteeda inay gaadho waxaanu qorsheysnaa markaa inaannu awqaaf sameyno oo meel goob jaamacadda lacag uga soo baxayso oo hadhow aanay cidna u baahanayn inay iswadi karayso qodobkan inaannu gaadhaan rajaynaynaa waxaanu kaloo aanu rajaynaynaa in ay jaamacaddu insha Allahu ta'ala hesho arday fara badan oo ay ka soo urursato macaahida sharciga ah ee ku yaala inta Soomaali degto oo midna jaamacaddu inaan iyada loo imanay inay iyadu doonato oo intay macaahida degto 10 ka arday ugu sareeya inay soo gurato burca keento hoy dajiso cuntadoodii u damaanad qaado sida anagaba waxna lagu soo baray saas si la mid ah ayaan isleenahay hadii aad leeyahay 10 sano oo aad gaadhan insha Allah ta'ala Dr. Faisal inta ogaalkayga ah waxyaabaha aad jeceshahay wax kamid inaad wax qorto hortay aan kula kaftamay malaha imika qoraalka wax isugu soo ururay social media oo Facebook iyo kuwa la midka ma isticmaashaa isaga waxna ku qortaa naam waxaan oran karayaa social media dadka aad ka isticmaalaan kamid ah inkastoo aan si toos ah u isticmaalin aan leeyahay group ama fariiq ila shaqeeya oo iyagu maamula waxaan leeyahay Facebook aan page ku leeyahay waxaan leeyahay website waxaan oran karayaa culimada Soomaaliyeed waxaan qofkii ugu horeeyay ee website magaciisa ku sameeyay waxa laga yaabaa in dad badan leeyahay website magacyo guud leh laakiin magaciisa personalka website wata waxaan isleeyahay qofkii ugu horeeyay sameeyay waxaan ujeedadu ahayd in aan waxa aan soo bandhigayay aniga iyo matal tayib qoraalada marka wadaadadu waxa aad loogu xantaa inaanay xagga qoraalka ku fiicnayn si gaar ah wax loogu sii xantaa waliba afka Soomaaliga iyagoo bulshadoodii dabcan dad Soomaali ay yihiin oo ay ahayd in waxa ay dadka gaarsiinayeen af Soomaali ugu qoraan adoo ka Dr. Faisal ahaan af Soomaali wax ma ku qortaa wali wax ma qortay oo buug ma qortay ma ku tala jirtaa inaad qorto hadii aanad qorin bal haddaa si guud adiga iyo qoraalku sidee isku tihiin runaantii xamsa waxaan oran karayaa qoraalku waa hiwaayadeyda aan ugu jecelahay waxyaabaha hubigeyga ugu jecel aan isleeyahay aad ku mashquulshid hadii mas-uuliyadda jaamacaddu ay ka degto ayuu ka mid yahay waxaan xusuustaa anigoo arday ah oo buxuuthii kale jaamacadda laga doonayo oo dabcan cilmi baaris ba masterka lagu qaataa PhD-ga lagu qaataa laba kitaab oo marka la isku daro 2000 oo page gaaraya ayaan ku qaatay labada marxaladooda kala duwan laakiin hadana waxaan garanayaa anigoo buxuuth ilaa imika aan la faafin oo meel ii taala aan qoray anigoo ardaynimada ku jira oo runtii waliba mawduucad waxaan aad u jecelahay oo aan wax isaada wax ka qor ama aan ka qoraa mawduucaadka hadalkoodu badan yahay aanu isku dayay inaan bal isu soo dhaweeyo si loo gaaro say xaqiiqad af carabiga waxyaabo badan aan ku qoray oo imika ii yaalla islaa insha Allahu ta'ala aad waqti dhow soo bandhigtid baa kamid ah hadday noqoto xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyaabo kala duwan aan ka qoray hadday noqoto masaa'il mujtamaca daweynaya oo maalan guudniinka fircawniga oo kale
oo runtii hadalkeed aad ugu badan yahay carabi ahaan baan ku qoray waxaan laga yaabaa dhawaan in lagu faafiyo madbacad ku taalla ay faafiso suudaan waan ciwaan uga dhigay dumarka gudniinkiisa iyadoo la eegayo axaadiista ku soo aroortay iyo culimmada fuqahadu waxay ka yidhaahdeen labada dhinac laga eegayo maqaalaad fara badan baan runtii aan qoraa waxaan markii hore isku laazimiyey inaan usbuuc walba ama labada usbuucba maqaal soo saaray laakiin kulliba duruuftan camalka jaamacadda oo dhinacna aan maamulka ka hayo dhinacna aan macalin ka hayo wax ka dhigayo ayaa laga yaabaa wax badan aan doonayo inaan ii gaadhi af soomaaliga aad xustay oo kale af soomaaliga waa luqadeenni saa daraaddeed sida aan awood ugu leenahay ee masaajidada aanu af soomaali ugaga khudbadayno oo duruusta loogu dhigo kelmada loogu jeediyo qoraalkuna wuxuu ka mid yahay wixii aad doonaysa dadka inaad gaadhsiiso wasiile aad ku gaadhsiinaysa ka mid marka af soomaaliga runtii inkastoo layga badiyo oo aan taa ictiraafayo laakiin qofku marka uu wax qoro kolliba cid buu bandhigaa ka jeegalaysa waxaa iminka i diyaar oo aan isleeyahay waqtigii munaasibka aanan weli helin aan ku soo bandhigi lahaa buugaan isleeyahay insha allahu tacala mujtamac waan fici doonaa cinwaan uga dhigay kitaabaadka aan qoro badanaaba waxaan jecelay ciwaanku inuu noqdo su'aal waayo su'aashu waxay tahay qofka way soo jiidanaysaa waxay noqonaysaa inuu akhriyo si uu su'aashaa jawaabteed u helo kaa waxaan ciwaan uga dhigay af soomaaliga ah shareecada islaamku dumarka xuquuqdoodii miyay duusiday oo runtii in badan laysweydiin karayo kaana insha allahu tacaala waxaan isleeyahay soo bandhigi qaar kaleoo aan isleeyahay soo bandhigna haddii insha allahu tacaala mashquulkan jaamacaddu iga khafiifo oo kolley baan isleeyahay cumrigaaga inta ku ahday ummaddaad ku anfacdid ama cilmi aad dhigto ama mid aad qorto haddii aad leeyahay jazaakallah khayr dabcan waxaa la yidhahdaa shaqa ma dhammaatay adigunbaa dhammaanay sida qolyaha qaar yidhahdaan marka kolley waan rajaynayaa in adigoo mashquulkan ku jira laftigiisa qoraallada aad wuxuun ka tidhaahdo waxaad soo qaaday xuquuqda dumarka waa mid ka mid a mawduucyada xasaasiga ah ee aad loo hadal hayo marar badanna dee looba sameeyey ururo badan oo haween si bil xuquuqdoodii ay u raadiyaan adigu hortay doctor faysal maxaad u taqaanaa xuquuqda dumarka xuquuqda dumarka waxaan loo aqaanaa xamse oo sidaa sheegtay mawduucan mawduuc hadal badan oo waqti badan iyo juhdi badan lagu qoray buuggana waa ku soo bandhigay ilaa 1977-kii ilaa iminka shirarka istabajooga ee la qabtay arrinkaa ku saabsan waxaan u arkaa xuquuqda su'aal marka laga jawaabo ayay muuqanaysaa xuquuqda waxay tahay xuquuqda ayaa dhiga insaanka halkaa maraya inuu xaq leeyahay xaqa xaggee laga qaataa ila waxaa laga yaba inaan isku qabanno waxani waa xaq qofkani uu leeyahay iyo waa xaq aanu lahayn idan waa in la helo meeshii loola noqonayay xaq ayaa dejiya innagoo adaynu muslimiin waxaan aaminsannahay xaqa waxa laga qaataa sharciga alleh waxa weye dadyooga kale ee aan islaamka ahayn ama reer galbeedku xaqa xuquuqdan ay sheegayaan waxay ka qaataan kulankii ka dhacay san francisco 1945-kii ama ilaa 1984-kii shirarkii ka dhacay markii dambena baris lagu saxeexay ee loo bixiyey qaanuun ummulmutaxida ama wasiiqat xuquuq alinsaan ti baris waxyaabahaasaa u ah idan anigu xaq waxaan u aqaanaa alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiif alkhabiir ilaahii abuuray ragga iyo dumarkaba qof kastaaba wixii xaqu u lahaa isagaa cadeeyey nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ina allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu qof kasta maaha bini aadanka xayawaanka geedaha dhulka badda qof kasta oo xaq leh xaqiisa wuu siiyey marka xaqa waxaan u aqaanaa dumarka in ay tahay xaqa sharci uu siiyey haddii aynu kaa eegnana waxay qaateen xaqii ay muteen oo dhan xaquna ma aha xamsow ma aha qofku waxaan ilaahayba ugu talagelin inaad tidhaahdo kaasaa xaqu ah ilmaha yaree shan jirka ah haddaad tidhaahdo wuxuu xaqu leeyahay iminka inuu madaxweyne noqdo waxaad ka doontay waxaanu xaqu lahayn waa dhulmi marka ma aha xamse wixii uu isagu xaqu leeyahay waxaa laga yaabaa mid kaloo ka duwani inaan waxa xaqu lahayn marka xaqu shay waaxid oo mujtamaca ama nooloho dhan ka dhexeeyaana wuu jiraa mid qof kastaaba gaar u leeyahay marka kii uu gaarka u lahaa ee sharcigu siiyey haddii laga duudsiiyo xaqdar ay noqonaysaa mid aan lahayn haddii la siiyana iyana xaqdar ay noqonaysaa sidaasaan kulliba anugu aaminsana waa tahay doctor faysal waxaa jira dood kale oo iyaduna inta badan laga dhexaysiiyo dhaqanka iyo diinta oo ama laysku khaldo ama laysdhex geliyo in dhaqamada qaarkood oo runtii dhaqanka soomaaliga ka mid a oo dumarka tacaddi ku ah in ragga soomaalidu ay u muujiyaan dumarka in wax diina ay tahay mararka qaarkoodna waxaa dhacdaba in ninku ama qofku gef uu ku sameeyey haweenka
ugu sawiran nooc jinid ama haweenka laftigoodu ay ka haystaan gafafka ku dhacay inay yihiin gafaf waxa weeye shariicadu ay u geysatay marka sidee loo kala gurayaa sidee waxa weeyaan loo kala saarayaa oo loo kala xadeynayaa jimin wasaa sheekhtay sheekh xamsa marka la leeyahay sheegashada dadka sheeganaya shariicadu waxay dulmiday dumarkay dulmiday marka laga difaacayo difaaca la difaacaya waxa la difaacaya waa sharciga alle waa kitaabka alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee maaha dadku waxay sameeyaan waxa dhaqanka la yaadaana inuu adaynu muslimiin nahay dhaqan iyo shareecaynu wada haysanaa sax ma aha dhaqanku waa laba mid inuu sharciga waafaqsan yahay inuu khilaafsan yahay hadduu sharciga waafaqsan yahay dee way sukan waafaqday waa diintii alle ayaynu ku dhaqmaynaa oo ilaahay baynu mahadinaynaa in dhaqankaynu aaminsanayn iyo sharciga la iswaafaqaan haddiise uu khilaafsan yahay sharcigu oo taasi ay ka mid tahay oo waxaynu ognahay beri dhoweydaan saa u sii fogeyn waana suuragal meelaha qaarkood in ilaa imika laga sameeyo in dumarka loo diidi jiray dhaxalka anama jeeyay dumarku dhaxalka waxba kuma laha taasina dee sharciga alle wax gafay ku tahay ilaahayna ma sharciyeen sharci alle ma aha ee waa dad ama aqoon la-aani ha u geysto ama wax kale ha u geeyaan dad khaldamay weeye dadka khaldamayna waxay sameeyaan sharciga u noqon mayso sharciga alle waa nasiih wuxuu ka dahiran yahay oo ka hufan yahay in dulmi iyo tacaddi uu cid ku sameeyo oo ilaahay subxaanahu watacaala naftiisa wuxuu ka xarimay dulmi dhexdeennana dulmiga wuxuu ka yeelay muxaram haddii hadaba sidaa tahay su-aasha imaneysa waxa weeye sidee baanu ku kala garanaynaa wixii dhaqan xun ah iyo wixii sharci ah waxaan ku kala garanaynaa ugu horreyn dee in aqoon loo yeesho qodob oo qofku xuquuqdiisa inuu waxa weeyaan kitaabka alle iyo sunnada nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam aqoon u yeesho si uu ogaado xuquuqda sharcigu siiyey qodobka labaadna dadka aqoonta leh ee culimmada iyo dullaabalcilmigu inay ummadda u bayaamiyaan oo weliba waxaan jeclaan lahaa in ama qoraal maqaala laga dhigo ama muxaadaraba laga galo tacadiyada dumarka loo geystay ee dhaqanka soomaaliyeed uu geystay in laga galo si dadku ay u ogaadaan waxyaabahan khaladaadkan dumarka lagu sameeyo waxa khaladaada runtii sharcigu masruufka reerka waxaa laga dalbay ninka maantana waxaynu ognahay iska daa in la masruufiyo in ninkiina halkan ku qayilayo gabadhiina ay suuqa fadhido oo ciyaalkii iyadu waxa weeyaan biilkii u raadinayso hadhowna biilkii ay soo shaqaysay inuu la cuno xaq waxay u leedahay inay u diiddo sharcan oo dee masaarifta isagaa lagu leeyahay marka runtii khaladaadka lagu sameynayo dumarka lagu sameynayo mid sharciga alle qaba ma aha marka dee kolleyba taas ayay noqonaysaa lagu kala ogaan karaya waa tahay doctor faysal aad iyo aad baad mahadsan tahay dhanka kale waxaad ka mid tahay culimmada inta badan xogogaalka uu ama baraha bulshada aada ula socdaa fikrado fara badan oo soo geleetiya oo dhalinyarada marar badan lagu dhex faafiyo marka qaarkoodna la arkaba adigoo ka jawaabaya ama waxa weeyaan naqdiyaya kow iyo laba haddii aad tiraahdo fikradaha aad isleedahay way ugu khatar badan yihiin oo dhalinyarada dhexdooda waa la soo gaarsiiya maxaa ka mid ah runtii xamsow ummaddeenan masaakiinta waa lagu soo duulay in nimcada ay haystaan ee ah islaamka saxiixa ah in la weydaariyo ayaa la doonaya waxyaabaha tilmaami karaya runtii dabcan aad iyo aad bay u fara badan yihiin waxyaabaha ugu khatarsan waxaa ka mid ah alistihaanatu biddiin waa runtii waxaad moodo baryahan dambe inay soo badanayaan oo in xadiis ama aayad la sheegay waxa weeye la tuuro leada waxa weeye casrka lama soconayso ama wax lamid a ama la tacniyo ama ciddii xambaarsanayd sharciga alle oo culimmada ah in la tacniyo ay sahlanaato berigii hore dadka waxaa ku adkaa in qofka ninka caalimka ah wax laga sheego ay ku adkay inkastoo waqtigaa lafteeda ay sidii loo dhigay aanay wada saxsanayn laakiin iminka waxaad arkaysaa in dadka marjici iyo meeshay u noqonayeen in lagu sameynayo istihzaa ama waxa weeye la xaqirayo ama aan waxba laga soo qaadayni hadday noqoto culimmada iyo hadday noqoto kitaabka iyo sunnada kaasi waa qodob runtii aada u soo badanaya oo in ay iska dhiirato in burbaganda culimmadii laga faafiyo in la caayo in sida la doono loo galo taas markaa markaad culimmadii aad meesha ka saarto
si dadba waxaad meesha uga saartay kitaabkii yuusuf nabi waa runtii wada ay adeegsadaan dadka loo yaqaano zanaadiqada ama munaafiqiinta oo ah inay ummadda khalkhal ka geliyaan masdarkooda iyo marjicooda iyo meesha wax u doonanayaan diintooda u doonanayaan in shakli ay geliyan taas waxaad moodaa inay aada iyo aada khaasa social media inay ku badantay afkaarta kale runtii iyadanaad moodaa inay soo adsoo sheekha waxaad leedahay lama naqdiyi karo lama soo hadal qaadi karo mise naqdiga ayaa noocyo kala duwan sheekha waxaa naqdin karaa mid lamida waxaanad ku naqdinaysaa hadday tahay diin waanata ugu khatarsan qof jaahila oo laga yaaba inaan waxba garanaynin ayaa laga yaabaa inuu sheekh naqdiyo taas waa qodob marka sheekha waxaa naqdin karaya haddii waxaa lagu naqdinayaa ay diin tahay qofdee diintii garanaya oo sheekh kale qof dadka caamada ah baaba furan ma ah qodobka labaad khaladka ka dhacaya lafteedu dee usluub bay leedahay waayo qofkani xasaanu leeyahay xasaanada wuxuu ku mutaystay sharcigan wax baarsanyihin taa deelinkeedu waxa weye ilaahay subxaana wa tacaala niman munaafiqiina oo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam la socda ayaa saxaabadii qaar ka mida ayay aflagaadeen hadda diinta may aflagaadeen ilaahayna may aflagaadeen kitaabkiisa may aflagaadeen waxay aflagaadeen saxaabadii qaar ka mida waxay yidhahdeen qolyahan saxaabadu waa qolyo markay cunto timaadana calowle waaweyn marka dagaal yimaadana fulayaal ah waa hadal shaqsi ah wey ataag shaqsiya haddana ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka cabay inay kii alle iyo sunnadii nebi maxamed iyo aayaadkii iyo ilaahay inay ku jeesjeeseen ilaahayna wuxuu yihi qad kafartum laa tactadiruu qad kafartum cudurdaar ha samaynina waad gaalooda marka qof ninka cilmiga shareecada xambaarsani wuxuu u baahan yahay xitaa khaladaadka bini-aadanka ka dhacaya inaan laga dhigan shaqo si isaga loo dacniyo haddii isaga la dacniyana sharcigii alle loo dacniyo marka oynu kala saaraynaayo de qofku waa bini-aadan uu khaldami karaya wixii diin uu ku khaldamay nin lamid unba ama nin aqoon u leh unbaa baraarujin karaya wixii shaqsi ahna in hadaf laga dhigto qof aan khaldamayni ma jiro laakiin markaad hadaf ka dhigatay aad ku soo celcelisay aad faafaafiso waxay salka ku haysaa ujeeda qarsoon waxaa runtii ka mid a waxaa loo yaqaano globalizationka ama cawlamada waxa islaahay basharka inagasoo muslimiin keliya maaha basharka waqtiga nool fikrad ka khatarsan globalizationka oo soo martay ma jirto ama cawlamada waxaa loogu yaqaan cawlamada waxa weeye insaaniyadaadii iyo jiritaankaagii baan xawilayaa qof aydaan isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn oo isku meel ahayn oo isku waddan ahayn ayaa wuxuu doonayaa inuu ku addoonsado ku yaado anigu sidaan u ekahay anigu sidaan u fakerayo anigu sidaan u shaqaysanaya aniga tabacayno marka u addoonsi qarsoon weeye marka cawlamadu meel kastoo nolosha ka mid a tusaale basiidaan ku tusayaa anigoo aan xukunkeeda kaba hadlaynba marka jaamacaduhu ay takharujayaan waxbaa la xidhaa soo ma waxaa la xidhanaya anu xukunkeedaana ka hadlaynin maxaa basharka ku qasbay dhammaantood inay kaa xidhaan miyaan fakarka ilin qof baa keenay meesha doontaba salkaa ku hayso qof baa keenay adiga shaqsiyadaadii meeday miyaad wax keeni karin maxaa keenay qofkii taa ka tagay inuu u ekaado qof isagu ummadda ka dhex baxsan ala kulli xaal waa mithaal basiit aanu xukunkeedaana ka hadlayn laakiin in shay kasta xitaa sidii loo seexanayay sidii loo soconayay sidii loo fakarayay sidii boorarka loo qorayay in la yidhaahdo waa caalami waxay kutusaysaa khatarta ay leedahay waxaa kaleo ka mid oo kusoo gunaanadaya waxaa loo yaqaano iyaduna cilmaaniyadda afkaar runtii aada iyo aada waana furuuc badan bay leedahay iyo waxyaaba kala duwan bay leedahay noloshana meelo badan bay geliyeen khulaasadeeda iyo gunaanadkeedu cilmaaniyaduna waxa weeye in diin wax la yidhaahdo liska dhigaalka cuquusha in waxa weeye loo noqdo oo diimaha meel lagu xareeyo layihahda diimuhu mushkilad bay nagu hayaan aynu iska socono marka la yihahdo waayo diimihii iska dhignayna caqliga la doonayo inuu ku hogaamiya waa caqliga reer galbeedka ama xadaarada iyo ilbaxnimada reer galbeedka waa tahay fikradaha iyo qaar kale oo badan oo hadda suuqa runtii waxa weeyaan si toosa iyo si dadwanba loo soo bandhigo kow iyo laba maxaad odhan lahayd talooyin dhallinyaradu sidee ayay ama ula dhaqmi karayaan ama ay isaga ilaalin karayaan ama ay waxa weeyaan iyaga laftigooda u sixi karayaan runtii waxaa ugu muhiimsan dhallinyaradu inay garto ama qofka bilaadankaahi inuu garto qadara nafsihii muxuu yahay haddii isagoo aan waxba garanaynin
lagu akhriyo waxa tahay xor adigu sida doonto waxaadana waxa doonto iitiqaad waxa doonto samee wuxuu ku dhacaya bad buu ku dhacaya iyo halaag buu ku dhacaya dhalinyarada waxa kula talinaya ko waxan la akhriyo inxiraafka ay cida ay dhibaysa waa adiga ninka sheekha kulay ku celinaya kulay waxa iska da adigu ku nasteexayne laakiin haday dib leedahay dib way leedahay bay cida ku dhimudaneysa akhriya dunba waa adiga marka inaad taa ogaato culimada inaad ku xidnaato dhagahaagan aadan u ogolaanin inay wax kasta dhageystaan yani waxyaabaha la tiriyay ka mid ah culimadu qofkiin leeyahay xurbaati waxa doonta dhageysto wixii aad dhageysanaysay waxba ku dhibaya waxba ku dhibaynin waxba nafcile waxba naafcilahayn marka inaadan dhagahaaga u ogolaanin indhahaagana aadan u ogolaan inaad wax walba akhrido wax walbana dhageysato social media waxaan ilaahdaa wuxuu noqday qof ama dadka maanta daawada qof inta la qaaday badweyn lagu tuuray oo liya ka dabaalo natiijadiisa waa la garanaya ku halaagsamaya marka waxaan kula talinayaa inay ka dheeraan social media masaajidadan ay ku xidhmaan culimadana ay dhegaystaan waxaa jirta websaydo fara badan waxaa jirta bejaj fara badan oo lagu kalsoon yahay oo aqoon iyo cilmi iyo khayr kuwa ka faa'iideysta naftaadana ha ka dhigin inay iyadu isu talisee waxaad ka dhigtaa in sharciga alle uu kuu taliyo sharciga alle aad ku xidhnaato marka le way fara badan tooyinka la siinayo laakiin waxaa ugu muhiimsan qodobadaas oo ah u noqonaya runtii u noqonaya dhufays u noqonaya haddii uu ka galo oo ay ugu muhiimsan tahay inaanu dhagihiisa iyo indhihiisa wax walba la doonan waxaweyaan wixii naafic dhegaysto culimmada talooyinkoodana qaa social media laftigiisii sidee fikradahaas oo kale looga hortegi karayaa ama waxaweyaan loo caabin karaya baatilka ilaahay baa sheegay baatilku inuu jirayo weliba wadooyin buu leeyahay baatilku si keliya kuuguma yimaado waayo waa shaydaan baa dawada ka riixaya ballan ku qaaday ilaahay hortii inuu bini aadanka lumin doono ilaahayna uu weydiistay inuu cumri siiyo si uu bini aadanka u lumiyo ilaahayna isagoo imtixaan iyo tajaribaad ay waxaweeyaan uga jeeda ayaa subxaana wa tacala cumrigiisa dheereeyey idan baatilka wuu jiraya lagamana saari karo caalamka lagama dhammayn karo laakiin maxaa loo baahan yahay almudaafaca in baatilka laga hortago meel kasta oo uu galana in waxa weeyaan wax ku difaac ku ah la geliyo social media maadaama ay badan yihiin mawaaqic fara badan oo akhlaaq xumo iyo diin xumo faafinaya waa in la helaa qaar badiil ah oo kuwa ka hortagaya oo baahida dhalinyaradu ay ka heli karayaan baahidooda ay ka heli karayaan hadday noqoto shay tarfiiha hadday noqoto shay aqoontooda waxaweye kor u qaaday ama tadiimeed ama taa adduunyo inaa la helo mawaaqic iyo websaydo iyo bejaj waxaweye la loolamaya oo baatilka la loolamaya aad iyo aad baad mahadsan tahay doctor faysal maxamed cali dhanka kale waxa aad ii sheegtay inaad akhriday buugga loo yaqaano kifaaxi hitler ama halgankii hitler marka qaarkood wadaadada waxaa lagu xantaa wixii aan fiqiga iyo xadiidka iyo inta ahayn inaanay aad ugu dhadhawaanin buugga talow maxaa kugu kalifay inaad akhrido maxaad ka faa'iday akhriskiisii kuwa kale la midka ah ee aad akhriday laftigooda bal haddii aad wax nooga tilmaami karto sheekh xamsow waxa weeye runtii nadariyada ah wadaadku cilmiga sharciga keliya ha akhriyo nadariye qaasir oo xilligan timid culimmadii hore islaamku may aqoonin culimmada islaamku waxay akhriyi jirayeen weliba waxay mithaal ahaan uba keenaanba way yidhahdaan cilmiga sharciga iyo mudaakaradiisa markaad ku daasho culumta kale waa inaad ku nasataa si waxbaad ka faa'iideysaa tii aad baranaysa asalka ku ahaydna nashaad baad u helaysaa aad ku adhow waxaweye aad ku akhrido haddaad imika akhrido waxaan la yaabay kutub baa jirta cilmigan xadiidka layaado kutubu su'aalaat kutub su'aalaad waxa weeye ibnu maciin baa lahaa imaam axmed baa lahaa abu daa'uud baa lahaa way fara badnaayeen kutubkaas su'aalaadka waxaa ku jiro su'aalaha sheekha la weydiinaya ka mid ah qaar dhakhtarnimo ku saabsan hadaa sheekhan dhakhtarnimo ma baran qaar dhakhtarnimo ku saabsan qaar nolosha ku saabsan qaar dhirta ku saabsan qaar waxyaaba kala wadun marka culimmadu waxa mawsuuci bay ahaayeen iskumay qufuli karin jirin jaanib keliya taa runtii anoo ka duulaya ayaan markii ajaacadda dhiganayay waxaan isku dayi jiray inaan wax badan akhriyo khaasatan waqtiyada aan hawshii aan u yimid ee cilmiga sharciga ah maalan aan waqti firaaqaa ka helo kutubta waxaa igu muhiimsan aan akhriyey ama aan go-aansaday taariikhdii labadii qarniye tegey
إن بل واحد بدنا كوج عادوا سي أنا فهمه تمام تاينو نالله أما تصوص عطا تقريبا أنا قياسي كرايو صور كيالا نيسو تسمع كحيقو كلفتي إن عن آخرية كتبتي عن غير قلبيت كأما ضد كنا مسلمين تهاين أي قرآن قار عن هوشن أن دون يو وأه عالم كصيدا وصعدين وحكو قعدوا أما أحداث يدباتون كي داعي إن وحي إن سدي ودعين وعند وقنا هاي قرن يجي تجي كوني سقال بقولي أفرج طبعاً إلا كوني سقال بقولي استي طبعاً كي دجال كي لقوا على مدي دجال كي أدون كي كوات بعد عاي إن كدب وحوي إن ودك بعدي وحيدا راي دجال كي لبعض وسقال يصدق كي بلا عشان يفرط كينا دم بعضي دجال لاس وحي رد دجال آدي الله جهابتي كنتن مليون باكود انت بالي على بعض دجال وبدا كود أي هاي إن تدك مدني جا أما تدك مساكين تعن عيدا هاي كدب وحن قوان صدق إنان ضد كي يسكو هايي وحي قارين إنان آخر يوم وحي سوى شي تيمر كتاب كي أدولف هتلر نكي لوران شري نازيقا ها حزبقا نازيقا سمايستي ودنك شرمل نكا سرون تي دقال كي لو كوواد يدو كانو كاقيب قارين ووحوها عريف بوها موحوها نين درجة يسو هاي تاي كابتن بان فيلا ياف صوماليقا شاقد يسو نوحي دقال كي كوواد يدو كاينو وحوها ساعي البريد وحوي دوفيسيدا ايو وركو كلا قاد قادي جيره اوامرتا نصوب بحنا ايو امرها ايو كلا قد قد بن جيره ان كدب ديكاس كتاب بو قري طبعا دغالكاس جرمالكا لا قاد كادي وحنا لا غلي اما معاهده لو يقاني فرساي ان اد بالو دوليستي رونتي لعق با لا قادي بسند ولا وا لا دوليستي اسو ماركا تاس اد او دغالميا ايو وحوي وحو قالي لولن هي كفاح فربضن كفاحاس مركي وكو جيري اي وحو قري كون 1983 كتاب كان اف عربي لو هذا كفاحي هل كان كيسي وحاد يسو جيتي ماركا كون 1983 بو كتاب قري وحو كو قري وحو كو فريستاي كرسيغا 1983 طبعاً سنادات وحي وقري أيو سيدة أفلي صدح هي صدام كم رقوق فريست بركة وحي سوتشيتي ورنت يقدر بكفى يدينا أنا كأنا كهل دين وحي وقيستي محاكمة وبعند كويلة دجالمي ودول الدول التحالف يوم اللي بقيستي إنه فضة بدن وتامر كا ميكا مجليو وعلى جاب أيه النظرية دي عميسين هتلر نين لقادي قام مجرم قلنا لا قاعد يقول واحد ويا سليم أنا وثامن قال يا يوروبا يود حيس هي مرايك أنك لكن واحد يسوي شيء تي هدف بولها قلت من كيف هيدا حوي قفك هدف كأولية هاي كو أرتوينو صورينه طلع شو نوع قفك إنه يال أصوران أو قارية وين كده يال كاس أما هصح صنادو أما هخل دنادو إستجو تعلى هو إذا قفك إستجو نقول إيسا لكن ترونتي أنا وأنا كيف هيدا نور سليم حقيقة تي يال كعادلة هاي إن هذا كداري إنه ولي بكو قرية هاي وكو سورية هنا كسيوان حرف بو طبقي كفاحي كوني سقال بقى سهلة تكوي حو قرية حرف بو قرية إلا لقديلي أما هو يسوي استلي كي ليلة هذا مركا تاسع كتب كلا واحد شرتي رنتي يقلفت عن آخرية وكتبته خاصة كور أنت هرمارين تا نفطة يا آدمة كتاب كا نن آد لولا دعيبة كده ولبا وقت جاس قرني هاري آد لولا دعي لورن كده لورن نابليون هيل مريكم بوها مركا كتب بدن بولي هاي وقف كسر صور مريلي كتب طبعا حكم إذا كتاب لي هذا السلم السحري طبعا في حربي بنانو كواخي في جلسة كواخي السلم السحري للنجاح السلام هذا سحر كه يعني ضق وحوي جوشة وحكى له كم إذا كتابه قري كيف تصبح غنيا أما فكر كي تصبح غنيا سيف عنه فكر سياض النقطة مركي أنا أخرية يا رنتي خبر ما شو بنكو أخرية لكن ما دام أنا قوم شرعي لها وحي صوب هذا إن أنا يحبكين أنت عايش بين شرعي جيدا ولذلك مشروع أيضا يصو صعدة حكم إذا كتبت النوع عصو كلا إن لو عليو آيات كي حديثة سلو أقعدو خير أو دانينو شرعي جيدا كتشلو سؤال شو قدام بس دكتور فيصل محمد علي قف كستو دينا لش النول
runtii inta uu safarka nolosha ku jiro cid baa jirta noloshiisa saameyn ku leh, hadday noqoto waalidka, hadday noqoto asxaabta, hadday noqoto macalimiinta, hadday noqoto dhinacyo kala duwan. Maadaama dabcan dee culuum shareeca aada soo baratay oo ilaa heer doctor ama PhD aad ka gaadhay, culimadaadii laba ka mida oo aad isleedahay noloshaada saameyn bay ku yeesheen, nala wadaag daqiiqad gudaheed. Waxaan ka jeclaan lahaa runtii anoo waqtiga ixtiraamaya anuu noloshayda saddex qof horta ta'siirka ugu muhiimsan marka waalidkay laga yimaado, yani aan cidda waalidka ahay, saddex qof runtii noloshayda bayska wixii ka dambeeya waxa ku dullis. Sheekhayga Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh oo caalim reer Burca, nooshay ta'siir buu ku leeyahay. Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii madaxtooyada hore ee Soomaaliland, ta'siir weyn buu noloshayda ku leeyahay oo ah waxa weeye dhisidda garaadkayga, maadaama muddo badan saaxiib ahayn. Qofka saddexaadna waa walaashay Tiyeeg Maxamed Cali, Ilaahay khayraasiyo. Saddexdaa qodob in aan kor u soo kaco ayay sabab badan ku lahaayeen. Culimada marka la eego, runtii caalim kasta oad la hor fadhiisato waxbaad ka faa'iidaysaa. Labada sheekh ee runtii ama sheekhaan odhan karaya carbeed ee igu ta'siirka badnaa waa sheekh iminka geeriyooday, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, maka ku aasan walaya Sheekh Maxamed Matar Zahraani 1947-kii bishii Jumaad Ula maalin Isniin ayuu maka ku geeriyooday oo u dhigma 2006-dii. Sheekhaasi runtii ardaydiisa kuwa ugu dhow ee uu jecel yahay baan ka mid ahaa. Jaamacadda markaan dhiganayay sanadkii koowaad buu macalin ahaa. Runtii cilmiga aan ka faa'iiday waxa ka badnaa weeraha uu i odhan jiray ee noloshayda markaan ku fakaray ay wax badan ka bedeleen. Xagga culimada Soomaaliyeed markaan eego, runtii Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Ilaahay subxaana watacaala khayr badana siiyo, in badan dee waanu isnaqaanayo oo iska soo warbixi jirin, laakiin qofka ilaa aada isku soo dhawaataan oo safar aada wada gashaan aada ma baratay. Sheekha runtii safar baan wada galay, laba wiig baanu safar ku wada jirnay oo Tanzania iyo Nairobi iyo aanu wada safarnay. Runtii waxyaaba badan oo aan aada u jeclaystay oo culimada kale Soomaaliyeed ay ku yartahay ayuu sheekhaasi leeyahay, oo ay ugu muhiimsan yihiin laba qodob. Kow, indibaad, waqtigiisu inuu ilaashan yahay oo aan waqtigiisu ka dayacmin. Qodobka labaadna kaftanka, oo runtii haddaad Sheekh Maxamed Cumar Dirir la safarto safarkaa dareemi maysid. Waxaanu ka duwan yahay culimada badanaa wax loo yaqaanaa dad un caraysan oo aan nolol aada u farxin. Marka runtii labada qodob sheekha aad baan ugu ammaanayaa, jazaakallah khayr. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Dr. Faisal Maxamed Cali. Dhammaan badaawadayaal, kulankeenii caweyska culimada uu marti inoogu ahaa Dr. Faisal Maxamed Cali. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayay intaynu kulankan mid lamid ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى وحو يري سورة الزمر سقالي الصدنات آية تضبي أفرتنات. إلهي سبحانه وتعالى وحو يري وبدى لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. آية إلهي وحو كورمي قيامها iyo maalinta ilaahay la hortago ayaa ilaahay wuxuu leeyay wabadaa lahum, dadka waxaa u daahiraya oo usoo muuqanaya maalinta maa lam yakuunuu yaxtasibuun, waxaanay filayn. Aayaddaasi runtii tafsiirkeedu sidaa yahay, waa aayad runtii aada iyo aada u baqdin badan. Culamada salafka qaarkood sida Maxamed ibn al-Munkadir, sheekhii la odhan jiray taabiiciga ahaa, markii uu dhimanayay geeridu ku soo xaadirtay ayuu aada iyo aada u argagaxay. Siday ka warinayaan raggii la joogay, kadibna waxaa lagu yidhi, maxaad la argagaxaysaa, miyaadan rumaysnayn inaad dhimanayso oo ilaahay aada hortagayso? Wuxuu yidhi, wallaahi geerida iyo inaan dhimanayo kama warwarayo, laakiin waxaan aada uga murugoonayaa aayadda ilaahay yidhi subxaanahu watacaala wabadaa lahum min allaahi maa lam yakuunuu yaxtasibuun.
ayadaas oo ah waxa weeyaan waxa u daahiray oo u muuqday dadka waxaanay filanaynin. Ayadaasaa runtii aan aad iyo aad uga argagaxay ugana ooyaya. Sheekhii la odhan jiray Mujaahid ibn Jabar al-Makki culimadii taabiciinta reer Maka ka mid ahaa ayadaa wuxuu ku fasiray oo yidhi aad iyo aad uu tilmaamay inay weyn tahay wuxuu yidhi ay camiluu acmaalan dhannuu annahaa xasanaat fadaharat lahum sayi'aat. Waxay aayadana tilmaamaysaa dad shaqeeyey acmaal adduunyada markay joogeen ay islahaayeen oo ku yidhi diiloonayeen ay islahaayeen acmaal wanaagsan baad samayseen oo waxaad la kulmaysaan ilaahay oo idinka raalli oo jannaad galaysaan, sidaasay nafta ugu sheekaynayeen. Laakiin waxa muuqatay wixii ay shaqaynayeen inaanay acmaal saxa ahayn ee ahaayeen acmaal sayi'aada. Taasi markaa qofka muslimka ah waxay ku abuureysaa baqdin fara badan bay ku abuureysaa. Baqdin inta uu adduunyada joogo oo camalkan uu samaynayo inuu ka ilaaliyo istuska iyo ismaqalka. waxaa laga yaabaa meelaha maanta ay ugu badan tahay laga yaabo istus inuu ku dhaco aayadaasina ay qofka qabato waa sadaqaadka marka la bixinayo iyo ummadda wax loogu tarayo. waxaa iska badan maanta qofku inuu wax shaygii uu bixinayaba inuu jeclaysto in lagu sawiro oo waxa weeyaan uu magac ka helo camalkan uu samaynayaana waa camal ilaahay loogu dhowaanayo. marka aayadani baqdinta meesha ay ka leedahay cibrada iyo waana qaadashaduna ay kaga sugan tahay waxa weeye ha ku dagtoomin camaladan aada samaynayso, ha moodin camaladani inay saalixaad yihiin oo lagaa aqbalay oo aad janno ku gelayso. sidaa daraaddeed markaa waxaad u baahanaysaa in camal kasto aad qabanayso aada laba qodob ka dhex eegto. ugu horreyn camalkan ilaahay dartii ma u samaynaysaa, ha iska socon naftaada la xisaabtano camalkan aada samaynayso ilaahay dartii ma u samaynaysaa. haddii taasi kuu hagaagto camalka nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam fasax ma uga haysataa oo ma kaga dayanaysaa. labadaa haddii la waayo camalkii dushaba saalixa uga ekaado dushaba ha uga ekaado inuu saalix yahay, laakiin waxaa ku taalla wabadaa lahum min allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. ilaahay camalada ha inoo hagaajiyo. wasala allahu wasalama wabaarak calaa cabdihi warasuulihi muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.